بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيبي أدوغ مهتسنتيهين مقعي هو الشريف عبد الرحمن وحان شركة أقائم ابن الفق هنا بلدتك تلو يتسالو وحان اسكو بيرين كرر ما كو كردين كرين اسكو كردين وطاهي شوينا حان برمان علمو دا سوماليا نعيك لدوغن كإمادة اللي أخوصوغن أهمية أولية هاي محيطة شركة أهمية بالعرم أولية هاي أهمية دا سوحي مركة كوبات علماء قيبة كالدوان وبلشادة انت إلي waxay muujinaysaa waxdadii iyo midnimadii loo gaadhi wayay mid kale waxa weeye waxaan ku jirnaa dagaal dagaalkaas oo aan ku aha ka dhan ah kooxda diinteena ku been abuurtay kooxda nabi maxamed ku been abuurtay kuwa ilaahay ku been abuurtay subhanahu wa ta'ala digi dadka banaynaya kuwa marka in meel looga soo wada jeesto ilmada oo dhan ay muujiyaan inay ka soo wada horjeedaan arintaas islaamka inaysan la kulahayn ahmiyadaasna uu xambaarsan yahay waxa kale uu xambaarsan yahay qofku marka wax wanaagsan sameeyo oo lagu taageeraa arintani waxa weeye dawladda hadda sameeyneysa iyo shacabka kacdoonkiisa in la taageero waa waajib diini ah si aan u helno nabad nabaduna waa furaha horumarka weeyaan tacliin lama heli karo haddaan nabad la helin muxuu ahaa shaqo iyo barwaaqo lama heli karo haddaan nabad la helin lama cibaadaysan karo haddaan nabad la helin nabaddu marka fura ayay u tahay wax walba oo la rabo in la gaaro sidaa darteed marka in nabadda lagala shaqeeyo in kooxaha nabadjiidkaan iska qabanno in dowladda iyo kacdoonka shacabka la taageero inay culimmadu arrinta iyada cod dheer ku taageeraan ujeeddadu waa sidaas weyaan marka ahmiyaddaas waxaan baarsan yahay horta culimmadu waa bini aadam weeye inay kala duwanaadaan inay kala duwanaadaan wax ceeb ama aha waa shay iska caadi oo dabiici ah weeye waxaase muhiima culimmadu inay fahmaan oon ka shaqeyna danta guud oo ah danta guud inay ka muhiimsan tahay ka qiimo badan tahay waxyaabaha gaarka ama ereyada gaarka ee lagu kala duwan yahay waxaan rajaynaynaa shirkan inay ka soo bixi doonto danta guud in la wada ilaaliyo danta guudna laga wada shaqeeyo danta guudna ahmiyad gooni ah la siiyo maxsuulka ugu dambeeya ee la filaya waxa weeye bulshada soomaaliyeed shacabkeeda dowladdeeda culimmadeeda iyada isla socota inay ka hortagto kooxaha nabadiidka oo la iska celiyo.